kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarteenna qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijkeenna wararka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo aad iyo aad xasaasi u ah qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya masar iyo turkiga oo qaaday tallaabo ay ku farxday dowladda federaalk ah ee soomaaliya turkiga oo diyaaraddo dagaal iyo saanado milatari u soo diraya waddanka soomaaliya ceeb iyo wejigabax ku dhacay ra-iisul wasaaraha itoobiya kadib markii xasan sheekh maxamuud hadal lala yaabay uu ka sheegay shirkii shiinaha bahdilna ku ah guud ahaan etoobiya soomaaliya oo heshiis cusub oo culus la gashay kenya muxuu yahay heshiiskaas barhano jula taliyaha ugu sareeya milatariga itoobiya oo toos u iclaamiyey dagaalka tooska ahee soomaaliya iyo sidoo kale toobia sidoo kalena jigjiga kadhexyiriwaa daca hadal aad iyo aad loola yaabay oo xiisadana uga sii daraya qodobadaas wii kalengusoo kordha ayaadku daawandoontaanbanaamijkeenna fadlan sabiyaal marka hore kusoo bira muuqaalkana inoo qurxiya oo waajibaadkiina ka guta saaxibyaal kusoo dhawaada muuqaalka oo faahfaahsan oo aan idinkugu idin soo gudbiyo wararkii aada hordhaca ku daawateen oo faahfaasanbil sidaaynu wada ognahayba xiisadaha soomaaliya iyo sidoo kale etoobiya waxayyihiin kuwa aad usii cuslaanaya marmarka ka dambeysa turkiga iyo masar hogaamiyaashooda oo kulmay ayaana waxay ka wada hadleen qaabka ay masar iyo turkiga ay soomaaliya uga wada shaqayn lahaayeen sidoo kale dlada mar ayaa turkiga u sheegtay inay soomaaliya haddii ay timaado ay si toosa u difaaci doonto soomaaliya sidoo kalena ay kasoo horjeysan doonto dhaqdhaqaaq kasta oo ay ciidamada milatariga etoobiya ka sameeyeen xuduudka ay soomaaliya la wadaagto etoobiya turkiga ayaana sidoo kale u ballanqaaday inuusan farageshan doonin arimaha waa dabcan soomaaliya ka dhex socda ee udhexeeya masar iyo sidoo kale etoobiya wuxuuna sheegay turkigu inuu heshiis kula jiro dhinaca itoobia somaaliana uu dabcan heshiis kula jiro taasina aysan e u suurtagelinayn inuu ku xadgudbo labada dhinac turkigu waxauu u ballanqaaday masar inuu indhaha ka daawan doono haddii dhaqdhaqaaqyo ay etoobiya ka samayso soomaaliya ay masar ka jawaabto dhinaca kale waxay arintan ku soo aadaysaa iyada oo turkigu uu ballanqaaday in diyaarada dagaal da loo soo dirayo soomaaliya sidoo kale wararku waxay sheegayaan ilaa iyo afar diyaaradood oo kuwa milatariga ah inuu turkiga usoo dirayo soomaaliya kuwaasoo wada saanada milatari turkiga ayaa durbe bilaabay sidii uu u maalgelin lahaa soomaaliya maadaama heshiis aada u weyn oo milaayiin dollar ku kacaya ay dhowaan kala sixdeen labada wadan turkiga ayaana isku dayaya in soomaaliya uu ka noqdo wadanka koobaad maadaama wadamo badan ay kula hardamayaan turkiga ayaana xiligan ka faa-iideysanaya in uu rabo in soomaaliya iyo sidoo kale wadamada geeska afrikaba uu xiriir awood badan la yeesho arintan ayaa sidoo kale waxay dad badan ku macneeyeen in turkigu hadda uu diyaar u yahay in uu soomaaliya caawiyo qorshaha لرجينا يا أيانا أه إن مدحينا هتركي رجب دايب أردوغان ويماد مجالة مقدسه هل كاس أو كلن كلية لندن ورد حسن شق <applause> محمود يدو أو كلن كوي هاي مد آدي آد لبض لنعب أي جود هل دونان إسكاشي جي حوجين تحرير كل بض دا وضيال هاد دي عينو يقنو عيب يو جيقب حيا كل عير رئيز الوزارة يتوبي يا أبي أحمد كدي مركي يو حسن شيغ محمود هذا البهدل أهكشي غي شركي الشينها كاسو بهدل كوا هاي تو بيا madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay inay e itoobiya xilligan bilowday in geeska afrika oo markii horeba culaysi haysteen ay bilowdo in xasarad cusub ay ka kaciso xasan sheekh maxamuud ayaana markii uu si toosa weerarka ugu qaaday itoobiya dadkii e shirka ka qayb galay oo dhan ay e itoobiya indhaha ku eegeen iyadoo abiy axmed uu mar qura hundursaday arintan ayaana waxaa lagu tilmaamay guul iyo geesinnimo ay dowladda federaalk ee soomaaliya gaartay itoobiya e ayaa marbamarka ka dambaysa isku dayeysa sidii dhulka soomaaliyeed ay boob iyo sidoo kale xoog u qaadan lahayd dhinaca kale taliyaha ugu sarreeya ciidamada milatariga itoobiya oo shalay gaaray magaalada jigjiga ayay wararku sheegayaan inuu aga sii gudbay dhinaca xuduudka ay soomaaliya la wadaagto isaga oo durbo bilaabay kicin waxaana barhanu juula uu shaaca ka qaaday in soomaaliya ay burburtay knaaabqotoobaatan iyotoddobadii haddana aysan lahayn awood ay isaga celiso etoobiya sida uu hadalka u dhigay taas so oo ay dad badani oo soomaaliyeed ka xumaadeen waxa uu hadalkiisa u muuqday mid lagu kicinayo bulshada soomaaliyeed sidoo kalena dagaal lagu kicinayo taasina waxaay keentay in bulshada soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay aada uga xumaadaan hadalka berhano juula taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada militariga etoobiya oo hadalkiisa uu u muuqday mid dabcan ah daandaansi toos ah uu soomaaliya daandaansanayo arintan ayaana ku soo aadaysa iyadao u barbar taagan yahay مدحوينها الدولة ديغان کا سومالي دا مستفع اقجر اوغو دنباين تينا سومالي يسدو كلا كينيا ياسا عيدي هشيس اادو عروس كاس اوكو سابسن لنا عادا قالها يسدو كلا قناع سيگا كولانكا او اها متكر لعاي قدها ودن كشينا سدو كلا اها كولان دعايد ايا وحا اي لبادو ودن كو هشيس اسافقراد اه كلها وسيرة <applause> الصومالية يا كلن كودي خميس لها حاسد وكله وح أي كم المريين هشيس يسافر جردها ودي حياة ده فدرالك صومالي سد وكله كين يا كوساب سانسكاشيكا تلحيسكا وزيرك ورفين تلقن كيا تلحيسكا داودا ويس هيا شيء إن يسافر كني ويهي مثل وح جونا يو إسكاشيكا تلحيسكا إيه لا بضل وحونو أنت سكود رأي إن كين يا أي كم التهاي تلالك أفريقيا إيه كوفي عن لانكا تلحيسكا سلامركانا هشيس كني ويهي يسافر آد ونكسن waxaana <kung> golaha wasiirada ay sheegeen <government> inay arintani tahay mid aada i aada muhiim u ah soomaaliya iyo sidoo kale kenya xiriirkoodu muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid wanaagsan iyadoo oo ganacsato badan oo soomaaliyeed ay ku sugan yihiin gudaha wadanka kenya haddaba daawadayaal waxaan rabaa mid ka mid ah maamooyinka soomaaliyeed oo arimaha itoobiya iyo xiisadda iyo siyaasaddii ugu dambeysay ee wadanka ka hadleysa inaad nala daawataan

تيسنا وعدا ما تالله قلنا حريست لكن دولة دا حسن شيقون بالصباح في صنايا وعد تقي اوكي وحا الله صار راي بقول ويل قلنا لن يرأى وقفر ايه طرنك اكتوبر لسميهي نرح ويني ما ترحنين من كلنا ما ترحنين ايه كل قد بي احايا قولي قودي بها لغا سوقاتي

tanna waa noo rimatay adiga iyo racweyn marka la ysku soo duubana labadiinaba anba godob baan idiin haystaa waa la soo baxay wiilasha hala dhigan lama dhihnin toddobaatan iyo dhowrka xildhibaan ee caawa fadhiya kuwa dir ay leedahay baa ku jiraan u malaynaya oo laga soo doorto gobolbay lawadaagaan hal nin ah oo yiri ciidankan xaggee loo wadaa ma jirto kuwoodiina afkaa dhagaxlaga saara dhab laaluushkay ilanku fac yihiin wiilashii sidii loo dilayay oo loo soo waday kulyadajalisiyadbadaflagu soo siiyey ikulyadajalisiyaadqofkarka madaxtoyada ninaadwaglonadwaglaya weliba kuliyada jalisiyaadaasi dag

والله لا يقول كيف طوعها اسم تلك كتير حتى ولا بذكر ترى دك ولا ديدا حتى ما يكذي إن الله تقو والمحل إيد دلي نن رح وين أه أو كعب لي ما قالوا قرو إلى هذا يلا يضحي دقت أو مرف لو لي ما ترى أنا دوم بدن أو سوشيال ميديا عارو يقول تشرة أو أنا إلى ما ما لفت جريك الصهر بأفكود ضدك كوا رئيس تين طيب دهن ويلاش على لاي مكادش دين بيمال إلا طمبيو بام وقول تلاقيه أرت إلى هاي نمو طمبيو أم بعد ما شلي وقت جاس واد ود الدهوني سن حل دبان كاكما أصلا قيلين كين ما دعوينها كما أصلا قيلين مجا كمالي ضدني ما كمالي كافر قبل إنت عس أي كصتير إيه تعبريسي شلي إلا نكلاس <سؤال> كي إلا يو إنك جيد إن كل كل ماشاء الله قد دروا شق هذا يدي وحيل كويسي أو كرسي سجي إيه لو قد يدي أو نمك كرر أبتجي أو أمان ترى اللي جرين تبعنا يحسن شق وحيل قد يدين قبل أنا أدي كرسي سجان الله سيا قبل كان أنت وسوي جسته وحيل هذا قبل كان الله إلى عليه لا هذا كرسي كل سجى كويسي ده فلسيو نمك أفرج البيت شو أو دقيق إيه أو إلى يا عبد الله كيرنا إلى محمد قال قام كنت أرتي أصدق أنا مجايا أنا جا أنا جا مجايا أنا جا أنا مجايا ولا شيء دوال الله يا السويدي كفر قلبك أبي كتر سرائر حل دبالة ما السويدي اسمي السويدي أنا لفت جرين ما كتعسية كما أيسن تعسية mrka matahay digil omiriow godob aan anigu idiin haysto marna waa garamana garbasoo wada jeesananaa marna waa isku hiilinaynaayo cadkiina marka la cunaya inaan idinkaga keeno dadka qasab bay igu tahay baryamaan waana xaq aniga aad igu leediyiin matahay koonfur galbeed raa weynow digin iyo mirifka maaliwalba aad social media la taaganaysiin dambi aniga aad iga gasheenninkee aniga iga geeri badan koonfur galbeed ninkebiyo maal uga geeri badan waanna kuwa hawiye ee caawo siyaasada ku jirana waa mawduucaan caawo idinkaga sheekaynayo awaadla xata oynayo odagii maanta abtigay marl hawaadl iyo argaalbaa idihaysta inaabe nawadlo dhulka su garaacaylaymrkaamarka baabaay

raxweynna cadka iga jira iyoiyo waxa iga jira waa la gardhiganaya anoo gabara

oo gabbayagu ay ugu shaqada waayeen idiku fiirsan mayne annagu waa idiin iilinana garabkiinaa waa soo istaaga na ka wakiil ah dirta koonfurta deganoo dhan anaa ka wakiil a kancaaw galmudug salkiisa ku nool iyo kan buntlad salkiisaku noo iyo kan caaw afka kismaay kunoo yo kancaaw afkabiymaal halka ku nool intaba afkoodii iyo oraadoodii anaa ku hadlaya gartayduna maalin aan meel isugu nimaadna haddii alla naftana ii daayo baan isugu imaannaaayaguna aniga igamadaba hadli karaanoo anaa jahadaya

يعني أنا أقوي رشك دلين إن أنا كل راعي نقصير مع ناقول بعد إن أنا كت في طاد الله جسنت قفل بين أديرك سوف في جلين كرا على كيا يقول من يقول من على كيا إذا يقول من شات الدولة ذات إنت الله جستنا يلا يقول دليله هديلا يديلا يا براير حتى الله صبر لك الله صبر لكن دولة دي بعد اللي أم حار أم حارب على النقطة أم حارك كدرن حاجات جوا قورة هيس الفا يا قوره sartii gabdhaha qaranku aylahaayeen gabdhaha soomaaliyeed oo dhan ay lahaayeen bu korkeeda idaacad ka furta hayooyinku baqbaa kaadidooda ka dhegaysta falo habribosa u candhawntb halkaka dhssanuhgabdhaha soomaaliyeed oo dhan ay wada lahaayeen bu xaraanku hasudnnmarka wadanig makaasaa wadaniyad ku raaca

والله انا تاس انت اللي بدك تقول لي كجلير تاس انا اللي كسارين مدول بقول بلا لا قاود دقيه مدول با نتحران ودقية دقيه واحد مضه انه ايغو ايغو انت اساسيه دوله ديما على الله ليا دوله ديما على الله ليا كل مركه لديله دوله ما يميا كل مركه نقول لا ير كل جلسه دوله ما يميا ما يميا ما هاي ما تبي امي هاي ما هاي ما محاري

حسن لعكتي ومضى كطعي بقولي كوا ذا يا عفدي وابرك وقضي كواسي ما يصير صوماليا أنتو هنتي ذا ذا لا